tuulada wasali ee ka tirsan degmada lughaya ayaa waxaa saameyn ballaaran u geystay roobabkii duufaanada watay ee ka daayay xeebaha gobolka awdal iyadoo laga dayrinayo xaaladda caafimaad ee deegaankaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka ku nool deegaankaasi waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay duqa tuulada wasali bawlax cali bader waxaana uu yidhi roobabkan duufaanada watay ee dalka dheelisiiyey waxaa naga soo gaadhay dhib badan ayaa dadka ka soo gaadhay deegaanka wasuli waxa weeyaan dhibtaasi xoolo wixii ay dadku lahaa way dhinteen wax ka hari ma jiro waayahay hu wixii ay lahaayeen iyo wixii weel ay lahaayeenna roobka iyo maduufaa kuu qaaday wax gurmada oo heleen oo xagga dowladda ka soo gaadhay ma jiro sidii buu dadkii raqdii xoolaha ayuu u dul joogaa waayahay waxaad moodaa in aan ka xidhannahay xagga gurmadka sida dhanka doontaba ha loo eegay waayahay waxaa jira beelaha naga mid ah iyo tuulooyinka maduufaanadu ay ku dhaceen gurmad bay heleen gurmadkaasi wuxuu ka mid yahay waddooyinka ka xidhmay waa loo furay hay-adaha lacag ku bixiyey waa loo baneeyey dareereedii waayahay waxaa loo baneeyey oo cagaf baa loo keenay dariqadii u fureen annagu weli ma hayno sidii bay nooga xidhan yihiin waddooyinku talabaad xoolahaa dhintay cid dowladda ka socota oo noo timiday oo eegtay oo dadka u timiday oo aragtay oo wixii xoolo ka dhintay dul joogsatay oo meelihii dariiqyadu ahaa naga aragtay amba warbixin noo keento oo dowladda ka socota maanaan arag sidaan u sugaynay unbaabaan weynaba waayahay waxa weeyaan waxaan la arkin baa noqotay nalama qabaan beelaha kale ee duufaanku ku dhacay nalama qabaan waxaad moodaa wax annaga noo gaaraad moodaa kolkaa eeg warbixin dowladda aan ka weynay ee waxa noo yimaadaan weyn taa iyadu dhibtaaba ayaa naga soo gaadhay roobabkii ma duufaanka watay oo wax gurmada ma hayno halkaa waxaan doonanaa dowladda iyo hay-adaha kuwa dawliga ee kuwa madax bannaan inay gurmad iyo caawimaad ay dadka la soo gaadhaan waxaa dhacday caafimaad darro ayaa ku timid dadka horta horena wax caafimaada oo noo dhisnaa ma jirina wax dhakhtara ku xanaano xoolaada iyo ku xanaano dada iyo dhakhtar midna maanaan lahayn waayahay sidaa kadib waxa dhacday in xoolihii sidaa ilaa 15,000 oo neef ay ku dhinteen baal agarka dheecaankoogii iyo diqsigoogii aana wax alla wax jaho ummadda looga jahayeyna ayna jirin waxa weeyaan sidaa kadib waxaa dhacday dadkii inay xanuunna ay soo gaadheen shuban matag wax dhakhtara iyo wax dawacana ayna hayn dadkaas horta horena ma hayn imankana wax gurmaday heleen ma jiraan taasina dhibta labaad ee beerasho bay noqotay ta labaad beerahii mashruuc weyn oo ballaadhan oo lahayd waxa weeyaan way go-een daadkiibaa gooyey haddii mooteerro kaala aan lahayn oo saaqidaha ku kaalayna daadkiibaa qaaday haddii kanaal aan lahayn kanaallo wixii aan lahayn beerta waraabiska waraabinayana daadkiibaa gooyey waxa weeyaan cid hay-ad ka socota cid dowlad ka socota oo beeraha noo aragtay ma jirto ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Axmed Aadan iyo Barkhad Cabdillaahi Xaddi oo ka mid ah cuqaasha deegaanka Oosoliya ka tirsan degmada Lughaya waxaana ka mid ahaa hadalladoodii marka hore halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland salaan kadib waxaan leenahay madaxweyne maalintii duufaanku dhacay 2 bisha kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo adiguba dee diyaaro waa ku gudbureteen waddanka waxaase la moodaa intii ka doodaysa inaad iskaba imowdeen mas-uuliyadda waddankuna dee cidday hoostagaysaa waa idinka taa kadib haddaan u dhaadhaco deegaanka wasuli ka hadlayno wasuli waa tuulo hoostagta degmada Lughaya waxaa ku dhaqan waddegan dadweyne tiradiisa ay dhan tahay ilaa 600 qoys dadkaasi waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata ama bayaanu jira oo dan yara waxaa ku dhacay wadaashaday
abaarihii dabada dheeraa dalka ka dhacay kadib waxaa uga dambeeyey dhibtii adkayd ee ka dhacay degmada Lugaya ee dalka Gilgisha. Waxaasi markuu dhacay ilaahay baa deeqda bixiyay. Waxaan filaynay dowladdu inay dadkayga dhex marto aragto sawir guud ka bixiso adduunyadana ay u caddayso dabeed wax bixinta ilaahay baa leh. Dee haddaan filaynay meel aragna halka aan joogno koolka horeba runtii goobaan baan iska ahay maan lahayn wax caafimaad warjada maan lahayn. Inkastoo dowladda cabasho gaarsiinay oon cabdiraxmaan maxasaynici 2023 intaba qorshaha hor dhignay beesha halkaa degan ee sheegaynaay weligeedba maay helin gargaar caafimaad. Waxaa loogu dhowey jeesh meesha daa Garissa ama Lugaya 60 kilomitir baa loo jirta. Dabadeedto daaraadhigii hore iyo abaartii kadib roobabkii iyo duufaankii dhacay waxaa ka dilaacay dagaalkan baadiyaha ee joogno shuban biyood nafaqo darro iyo xanuuno kale. Dadku way daasan yihiin, way tabcaansan yihiin, way tabar xun yihiin, cidla ugu qari lama garanayo. Wasaaradda caafimaadka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u eedaynayna, waana cambaaraynayna. Dagaan ballaaran oo dalka ka mid a oo deegaanka ka mid a oo dad intaa laygu nool yahay oona haddaad maanta u baahatay xabad kiniina helti boosaan ka soo wareen baana. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka iyo global fashion la yidhaaho meelahan ururado waxaan ka shaqaynaa sidaada caafimaadka cambaarayn iyo eedan usoo jeedinayna. Umadihii kalanba ka lugeeyeen meesha waxa weeye xaqiiqada markaan ka hadalno malaha Soomaalilaantaba inay dafirsan tahay mar alla markay doorasho jirtana dad yaalgamo halkooda uga baxo codkooda dhiibo oo ka hadlaan ahayn. Waxaa dhib ee dhacday ee aan kaga duwanahay amba saxaq ayada aan ku weynay Soomaalilaan kama garan karno. Ilaa doogaan, ilaa heer wasiir, ilaa heer madaxweyne cabashadaasi way gaadhay, waana xaqiiqa. Maantana ma ayaan sida ay sheegeen weeyaan kuwa iga horreeyay. Hadduu hanti lahaa uu burburay, hadduu xoolaley ahaa uu dhimay, hadduu xoolo ahaa uu dhintay. Si kastaba ha ahaatee, deegaankan oo Soomaali ayaa wax yaala dhibaatooyin fara badan oo ay ka dhaxleen dadkaasi duufaanadii halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo u muuqda mid aan waxba laga qaban ilaa iyo waqti xaadirkan. Oo Mustafa Xuseen Cabdi Mustafa Garbo, Telefishinka Caalamiga Badda AS24 TV, magaalada Garbadadar.